bulshada ku nool deegaanka waran ee dhacad duuleedka magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka gudbiyay maamulka gobolka Togdheer, isla markaasina ku eedeeyay inay hor istaageen dhowaan hay'adda Action Aid. Qoraal ay ka sameysay iyo kur ay ka qaaday dadweynaha ku nool magaalada waran. Magaalada waran sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka ardan tahay gabi ahaanba baahiyaha aasaasiga bulshada. Oo cod dheer kula hadlay wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in si degdeg ah amuurtaasi uu uga qabtay wasiirka amuuraha guduhu, waana kuwan bulshada oo amuurtaasi ka hadlaya. Ma jiraan sidii baanu u sugaynaa, harana wax ugamaanu helin. Ma garatay 30 sano ee halkaa dadku wax qaadanayay, anagu maanaan arag. Hay'addii halkan ugu timi oo 250 qoys naga qortay oo aan haddana aanan ka hayn maanta gobollada kale ee Burco maamushana dhammaantood wada geysay dadkii sawirkii laga qaaday. Marka labaad waxaan ku darayaa bara saabka oo halkan ugu yimi oo arrimada la socday oo aan wax ka qarsoonahayn oo ma aan noo yimi oo maanta haddana aan nugu ballan qaaday inuu ku soo celiyo markii horena ay ka dhacday qaaquul yari haddana aanan maanta hayninba. Waxaanu ka cabanaynaa mar walba bara saabka. Haddii aan waxba noo qabanaynin gobolka Sheikh waxaan ku darsanaynaa degmada Sheikh bas aanu Burcaas kaga hadno. Burca wax laalixin noo qabanaysa ma jirto. 30 sanadood oo buuraa siyaad barayn wax ka qaban jiray anagu ma garanayno. Laakiin wax laalixay Soomaaliland ka qabatay oo jirta ama dambaysa ama hore ma jirto. Waxaanu gobol 30 sanadood meesha la yidhaahdo waran gobolka aanu ka tirsanay wax alla wax mucaawimo ah oo waxa waddanka la siinayo aanu ka aragnay ma jirto. Waxa weeye 10 bara saab oo halkaa isu kala bedelay. Mid kasta oo aanu u cabanno aanu u tagnaa waxa weeye hadalkayaga iyo waxaanu u geynaba xagga buulka hoos u dhigaa. Waxa u dambeeyay kan iminka haysta bara saabkan iminka loo soo bedelay. Ninka suuxu nagu yidhi 250 qoys ayaan idiin hayaa. Hay'ad Action Aid la yidhaahdo ayuu noo soo diray 250 qoys aanu qoranay. Markii aanu qoranay ee aanu gudbinay wax ayagii haddana isagii unbaa dub u qabsaday. Waxaanu ka cabanaynaa dadka waddanka ku nool baan dee la midnahay inay horta 250 qoys ee halkaa noogu xerooday inaanu ka helo waa inaanu ka helo. Magaalada Leegaha Waran ee ka tirsanayd gobolka Burco waxaanu ka cabanaynaa magaalada markaanu qiyaasno ilaa 15 kilomitir meelahaas aanu jiraa ilaa iyo burburkii intii ka dambeysayna maanu arag wax halaala waxa mucaawimo ahee lagu qaadanayo dhulka. Waxa weeye gobolka Burco wax halaala wax naga soo gaadhay ma jirto. Gabadhan markay naga umusho waxaan ku uhi Sheikh bun looga yimaada gaadhiga waxaan ku uhi lagu qaado umula wax halaala dhakhtar ma lihin xanaano ma lihin iskuul ma lihin malcaamad ma lihin. Waa idinkaa arkay magaaladu siday tahay magaaladuna kambalkeeda ama xaafad magaalada ka mid ah baa unahay. Hay'adda ayaanta dhowto noo timi ee 250 qoys noo qortay dee gobolkun baa isku gudbay haddana bara saabkiiyo inta la tashatay ee ku xeeroon baa isku gudubtay. Waxaanu kaga cabaraynaa maamulka gobolka oo uu sareeyo bara saabku hay'addii maalintii dhowta loo qoray ee hay'addu qortay 250 asagaa dhexda dee ku martay dadkii la qoray masaakiintii la qoray dee waa kuwan taagan imika goobta waxaana ay ka intan daarsarayaan. Hay'addu markii qortay ee qof kasta magaciisa laga gudbiyey dadkii way sugayeen oo saas umay deemaatadii la qortay hay'addu qortay weegay gobolka isagu baa day dhexda ku martay ay ku xidhantay xukuumadda dhexe wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaas si degdeg ah inuu wax uga qabto xukuumadda ay uga qabato. Waa Cabdiamiin Cabdullaahi Maxamed, telefishinka caalamiga Star, Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa aplikeeshanka Daha Plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile kaaga kadibna raadi Daha Plus marka uu ku soo dogo istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyn gali number sireedkaaga ee Daha intaas kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira aplikeeshanka Daha Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga Daha Shil in ka badan 162 dollar caalamka ayaa si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka Daha Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Daha Plus waxaad adeega Daha Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Daha Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba Daha Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Daha Plus.